madaxweynaha maamulka galmudug axmed cabdi kaariya qoorqoor ayaa xilki ka qaaday guddoomiyihii gobolka mudug axmed xuseen shira buqaari oo wax ka yar sanad xilkaasi hayay isagoona guddoomiye kale oo cusub magacaabay wareegto ka soo baxday madaxtooyada galmudug ayaa lagu sheegay in madaxweyne axmed cabdi kaariya qoorqoor uu guddoomiyaha gobolka mudug u magacaabay cabdinaasir cabdulqaadir cabdulla gorod waxaana la faray dhammaan hay-adaha kala duwan ee dowlad goboleedka galmudug in ay la shaqeeyaan guddoomiyaha cusub ee gobolka mudug si uu waajibaadkiisa u guto korneel cabdinaasir cabdulqaadir cabdulla gorod oo loo yaqaano mareexaan ayaa muddo dheer ka mid ahaa saraakiisha ciidamada booliska federaalka soomaaliya waxaana ay magacaabistiisu ku soo aadaysaa xilli qaybo ka mida koonfurta gobolka mudug ay ka socdaan dagaalo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka ah oo ay kaabayaan kuwa galmudug iyo ciidamada deegaanka iyo al-shabaab oo dhinaca dad badan ayaa isha ku haya nooca waxqabad ee ula imaan doono guddoomiyahan cusub iyo waxa uu kaga duwanaan doono guddoomiyaashii isaga ka horreeyey maxamed cabdulaahi baxnaaniye c b a muqdisho ku soo biir asxaabta c b a t v si aad ugu xirnaatid aragtidaadana nagula wadaag qaybta faallada mahadsanid waaw wasbiirkiisu fiican saaxiib waad ka heshay samaha maasha allah saax maxaad ku shubatay waxaan ku shubtay xilmo furan $10 baad ku shuban kartaa 5 baad ku shuban kartaa 15 baad ku shuban kartaa 20 baad ku shuban kartaa